gelinkii hore e maanta ee golaha wakiilada somalilan daawad yalsaad la socoteenba waxau ansixiyay xeer hoosaadka golaha qodobo ayaa jira ay ka mid yihiin gunna fadhiyeedka golahaasi iyo gunooyinka iyo sida golaha loo soo xaadiraayo oo xildhibaanada qaar intai doodu socotay golaha wakiilada xeer hosaadkaasi golaha wakiilda cusube somalilan kasoo horjeestay qodobo kala duwan soo jeediyey balse qodobadaas ay codsaday in laga saaro toddobaatan xildhibaan ayaa u codeeyay in sidaas ahaato gunna fadhiyeedkooda iyo gunaxloodkooda iyo mushaharaadkoodaba sidoo kale afar xildhibaan ayaa arintaasi diiday hal xildhibaanba kaamisa gudoomiymcoden stuudia mm t v waa ula sugan garyaqaan yuusuf biixi muxamed oo kamid bahda garyaqaanada somalilan sidoo kale gudoomiyaha gudiga kaganaqa dacwadaha cashuuraha somalilan gudoomiye garyaqaan yuusuf kusoo dho mm t v qodobo ayay xildhibaan soo jeediyeen qodobada waa laga codbatay waa la ansixiyey qodobada ay diidanayen xildhibaanada dhowrka ahi ee hadda la ansixiyey xeerosaada kujiramaxay luqman saaad u dhigtay waa siday ahayd beryahanba wey jirtay dooda golaha wakiilada ee xeer hoosaadka lagaga doodayay waxaa laysku hayeenaa qodoba way fara badnaayeen laakiin haddaynu qodobkaa dul istaagno gunno fadhida sidaynu ka warqabno dastuurka qaranku wuxuu dhigayaa in ay golayaasha golaha baarlamanka siiba golaha wakiiladu ay yeeshaan mushahar iyo gunno qodobka <gadab> toddobiyo afartanaadee dastuurka qaranka ayaa u waajibinaya waxaanu leeyi wixii ay noqonayaan in loo sii cayimayo waxaa go-aamin doona xeer oo xeerka golaha uu ku aasaasan yihi hadaba anugu fikir ahaan iyo xeer ahaanba waxaan taageersanaa xildhibaanada ku hor imanayey gunno fadhi in la qaato iyagoo mushaahar iyo gunno ay qaataan in gunno fadhiyoo kale aqay lagu daro waan ka soo horjeeday xeerkuna ka soo horeda waxaan halkaa iftiiminaya a kaladuy waxay ku kala duwan yihin gunnada fadhigu waxa weeyaan waa dad mutadawiciina iminka oo kale golaha deegaanka oo kale wuxuu xeerkuu qaataa ama u aqoonsanya xeer golayaasha deegaanku inay yihiin golo mutadawiciina markaa wuxuu iyaga u asteeyey a kuwan gunno iyo mushahar uga asteeyey oladaa wuxuu asteeyey <muchas> inay qaataan guno fadhi sidoo kale waxaa kaloo lamida iminka chief justice guddoomiyaha maxkamadda sareo kale waa gudoomiyaha guddida cadaalada xeerlaalyaha guudoo kale waa xeerlaalyaha guuda qaranka hadana waa xubin ka tirsan guddida cadaalada markaa xubnaha bar timeka ku shaqeynaya iyagoo mushaaharku qaranka ka helaya ayaa halkana kaga shae akaa guno fadhi ku helaaguno fadhi markalleey waxa weyan shaqadoodii qaranka waajibaadka dastuuriga ay ku qaadanayeen shaqada ka baxsan xeerarku sheegeen ee meelaha ay kaga qeyb qaadanayan ay fadiyada ay ka qeyb qaadbay guno fadhi yeelaan markaa in xildhibaanadu iyagoo gunno qaranku uu siiyey mushaharna uu siiyey dhiigbax bay ku tay in mar labaad hadana haadaan fadhi kastoo la qabanayo guno fadhi nu samaysano miisaaniyadda qaranku ma qaadi karto bulshadeena taagta daren ma qaadi karaan caqliyan iyo sharciyanba inloo eeg mwlib adi an qodob kale kusii daro falanqeyntexildhibaanadu barasiijarahaan waxa waa ayndaabka ama xakamaha xukuumadda baryahan ugu dambeysay sadex wasiirbadm oo ay booqdeen xildibaano kamid arkayba inkastoo wasiiradu aanay toosu daadifan sharci ahaan hadii halkaa lefterkeeda aynu eegno uagudawabarasaahaa sharci ahaan emka xeer lamber ifiifti qodobka dastuurka ee saddexi kontonaad waxaa uu sheegayaa xildhibaanadu inay awood u leeyihiin in ay u yeedi karaan waliba <chat> farqadda lixaade qodobkaa saddexi kontonaade dastuurku wuxuu waajibinayaa inay xildhibaanadu u yeedhi karaan mas-uuliyiinta xukuumadda wasiir guddoomiya maareeya bara saab noocay doonaan yeedistaa ay u yeedheen waxay ugu yeerayaan xafiiska waa kuwa imanka xeeroosaadkii ay u kala saarsaareyen guddiyadii ayey isu kala saar saarayaan waa la magacaabi doonaa guddi kastaabo cidday u xilsaarantay way u yeeraysaa ma aha macnaheedu in xildhibaankii isagoo iska socdo uuugu tegayo wasiir xafiis ama maareeyo inuu isku sheego haybaddiisa xildhibaannimoe meel kaga dhacaysa uo idhahdo hebel baanay laakiin xildhibaankii wasiirkii isagoo garinaya inuu yimaado aheyd oo ka baqanaya golaha wakiiladaa kuu yeedhay isagoo ka baqanaya inuuu yimaado aheyd laakiin isagoo le maxaad ahayd inuu u tago karaamadii xildhibaannimada xeerkii iyo sharaftii xildhibaanimada meel bay kaga dheceen waxaa noly brosiigarka haku yaro noqdaanoo hau yeedhaan ciddii ay u baahdaan golahooda hagu yeedrhaan hana u maraan barosiigarka ah in guddi kastaaba xeerhoosaadku suulu dhigi doona ama cidda loo magacaabaa ayaa u yeeri doonto mas-uuliyadda qaadansa maayskuma dhaadaafayan cid walba ciddii kaarimaha bulshada kaarimaha ugdaha kaarimaha dibadda